bismillaahirrahmaanirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meelalbo caalamka aad ka joogtaan kuna soo dhowaada warka soomaali kaebool oo idinkaaga imaanaya studiyaha magaalada nairobi waxaa xilligan u diyaara anigoo cabdulaahi axmed cali qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee somalilan ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay halka uu marayo dhismaha jidka magaalada berbera shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aankii dowladda soomaaliya ee ku ceyrisay safiirka dowladda kenya u fadhiya dalka soomaaliya waxayna sidoo kale u yeertay inuu dib ugu laabto dalka soomaaliya safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya dalka kenya isku aadka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale maanta la shaaciyey qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba balse ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada ku xirnow ibs bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya ibs mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega ibs mobile banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da google play ama app store-ka ku qoro ibs mobile banking kadibna guji install si aad ula soo degto appka haddaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada ibs bank